Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi oo maanta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya warbaahinta ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ku baaqay in ay dib u soo celiyaan bilicda caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan nadaafadda si dib loogu soo celiyo bilicda ay lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed isla markaana mar waliba uu garab istaagsanaan doono. Waxa uuna ka codsaday shacabka gobolka Banaadir in ay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha degan magaalada Muqdisho, sida ganacsatada, shirkadaha, dhalinyarada iyo cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo kari karta ama awooda, taa waxaan ula jeedaa dadka waayeelada ah ama dadka aan awoodin inay xanuunsan kuma jiraan anakaas, in ay ka qayb qaataan ololaha dalkaaga wax u qabso oo uu soo jeediyey dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xamdi Awukar Xasan, Xamdi Dool, Africa Cable TV, Jowhar.